daawad ay ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo xuguraysiya oo nu ka qaadayno cabdiqani cabdillaahi aadan oo ahaa qoraaga buugga cabdiraxmaan tuur ama cabdiraxmaan axmed cali hogaamiyihii ama guddoomiyihii ugu dambeeyey snm yeelato iyo sidoo kale madaxweynihii ugu horreeyay somaliland cabdiqani ku soo dhawow c b a t v aad baad umahadsanta cabdiqani bal waxaad ka warantaa waxa kooban aad ka baxaysaa waxa kuu kalifay inaad qorto buugga madaxweynihii horreeyay somaliland cabdiraxmaan axmed cali. Laga soo bilaabo 2011 wixii ka dambeeyey, waxaan aada u ahaa dadka inta badan taariikhda siyaasadeed ee dowladnimada Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliland inta badan ama dhegeysigeeda la socoshada barnaamijyada ka baxa telefishinada ama akhrinteeda. Marka akhriskaygu wuxuu u badnaa taariikhdaas iyo dabagelkeeda ama ururinteeda. Taas waxay igu riday cabdiraxmaan oo aan ka maqli jiray inuu ahaa un hogaamiyihii ugu dambeeyey ee ururka SNM iyo madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliland, inaan jeclaysto inaan bal wax aada u badan bal ka sii ogaado. Intii aan markaa dalka joogay may suurtagelin. Waqtiyada ka mid a 7 sano ka hor meelahaasun Malaysia tegay ayaan maktabad International Islamic University jaamacadda la yidhaaha ay ku dhex taala ayaan buug Maxamed Qaali Jaanciyar uu qoray baan ku arkay Somali Finnega Saleer. Buugga markaa waxaa dhexdiisa ku jira qayb ah Somali Cable Iris, wuxuu kaga hadlayaa ilaa 6-7 siyaasiya oo Soomaalida ka mid ahaa, Cabdiqaadir Soobay iyo Caydiid iyo maxaa jiraan ligaan Cabdiraxmaan baa ku jira. Cabdiraxmaan oo markaa markii hore aan ka maqli jiray uun hogaamiyihii ugu dambeeyey SNM iyo madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya. Waxaan arkay markaa akhrintii aan akhriyay pageska halkaa ku qoran ee Cabdiraxmaan ku saabsan inuu yahay nin ka ballaadhan intii aan ka maqli jiray, taasoo waxay igu sii kaliftay bal shakhsiyaddan inaan raadiyo taariikhdeeda oo tan dabadeedna dhowaan buuggan noo soo baxa. Bal waxaad soo koobtaa taariikhnoloodkiisii ilaa intii geeridiisii iyo hanaqaadkiisii. Cabdiraxmaan sida warqadda c v-ga noloshiisa ugu qoran 2013 bishii November 1913 uu dhashay magaalada Hargeysa, xaafadda Laba Nuux. Isagoo yar baa loo qaaday miyi, wuxuu joogay muddo dhowr sannadood ah. Dabadeedna burcud yimid halkaasoo uu markaa xilkiisii la wareegay walaalkii Maxamuud Axmed Cali. Wuxuu ahaa loodkii ugu horreeyay waxbarashada Soomaalida ee waddanka ku bartay. Dugsigii ugu horreeyay magaalada Hargeysa laga furaayo bilaabeen halkaa. Cabdiraxmaan iyo taariikhda waxbarashada Soomaalidu aada bay isugu lamaayeen. Deedna Suudaan buu tegey. Suudaan markuu tegey dugsiga sare ayuu ku qaatay dalka Suudaan. Wuxuu ka baxay dugsiga sare Xantuub. Xantuub waxay ka wada baxeen madax badan oo dalka Suudaan ku caanka ah ama soo xukumay, iyo rag masaqifiin ah ama mufakiriin ah, Jacfar Numeyri, Saadiq Mahdi, Xasan Turaabi oo ugu dambeeyo dhintay 2016. Intaaba rag ay isu dhow yihiin oo xiriir dhow ka dhexay bay ahaayeen dugsiga Xantuubna ay ku kulmeen. Cabdiraxmaan markaa dugsigaas wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee taariikhda dugsiga Xantuub vice president ka noqda, ardayda u noqda sanadkii 1949. Cabdiraxmaan wuxuu soo noqday Hargeysa, ku soo noqday markuu dugsiga dhammeeyey sare. Kadib wuxuu ahaa Soomaaligii ugu horreeyey ee dugsigii sare markuu ka soo baxay directi loogu diro jaamacad. Exeter University buu tegey 1956 ayuu dalka kusoo noqday. DC assistant buu ka noqday magaalada Burma. Wuu ka dalloco DC buu noqday. Laba gobol, waqooyi bari iyo waqooyi galbeedba, Hargeysa iyo Burco, labadaba wuxuu kasoo noqday barasab. 1964 buu gudbay shaqada arrimaha dibadda. Wuxuu noqday safiirkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee waddanka Suudaan. Xiriirka qotada dheer ee Soomaalida iyo Suudaanta ka dhexeeya ilaa maanta jira. Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa buddhigay
oo jidibada u aasay. Waxaa halkaa Cabdiraxmaan ka sii horreeyay macalinkiisii Yuusuf Xaajaan cilmi qabiilo qunsulka ahaa. Cabdiraxmaan 1971 ayuu joogay dalka Suudaan. In muddo ah oo 69-kii markii uu doorashada isu sharaxayay doorashadii Ford 69-kii dhacday oo uu Burcay iska sharaxay isagoo taa xisbi shan farood iyo calaacal la odhan jiray. Cabdiraxmaan waxaan ulideedna dalkii labaad ee wuxuu tegay uu safiir ka noqday Ethiopia ahaa 72-77. Halkaas waxaa aada loogu xasuustaa ama taariikhda haddii laga sheekeeyo xiriirka dowladda Ethiopia iyo Soomaaliya xilligaas iyo wixii dhex marayba Cabdiraxmaan waa mid u ah udub dhexaad dagaalkii 77-kii sidoo Ethiopia iyo dhexdeeda uga shaqeeyay 77-kii buu markaa kasoo baxay Ethiopia. East Germany Berlin baa la geeyay markaa. Berlin kumuu dheeraan 26-kii hadaba wuxuu soo noqday Imaaraadka. 36-ka dhammaadkiisii December buu ka tegay shaqooyii uu hayay dowladda Soomaaliyeed oo dhan gebi ahaanba. January 84 ayuu London tegay markaasoo ka mid noqday dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ilaa 19-kii uu gudoomiyaheeda noqonayo. Cabdiraxmaan Axmed Cali 2003 bishii November 8-deedii buu ku dhintay. Wuxuu ahaa shaqsi siyaasadda ashkhaasta siyaasiinta Soomaalida aada uga dhex muuqda. Wuxuu ahaa nin diblomaasiyo aada ugu xeel dheer bal ee ragga dee inta badan yaqaanay waxay dhaahdaan laba khusladood buu lahaayo tan sirdoonnimada waa mid uu ku soo dhashay baa leedahay Cabdiraxmaan oo ilaa yaraantiisii waxa weeyaan dee ku soo dhashayba. Mid kalena waxay ahayd wuxuu lahaa siyaasadda cadaanka inuu ku dhaqmo ninaan siyaasadda munaafaqad u aqoon ninaan siyaasadda been u aqoon ninaan siyaasadda waxa weeyaan laba wajiileen u noqon ayuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Taasaanu taariikhda Soomaalida iyo gaar ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland baa ku galay. Okay, marka la leeyahay Cabdiraxmaan waa kuma Cabdiraxmaan Axmed Cali? Cabdiraxmaan Axmed Cali su-aashu waxay intii dambe aan kaga jawaabay tii hore. Cabdiraxmaan waa shaqsi ka mid a siyaasiyiinta ugu rugacdaasan Soomaalida, waa diblomaasi ka mid a diblomaasiyiintii ugu horeeya ee dowladda Soomaaliyeed ay lahayd bal ee Axmed Yuusuf Ducaale ilaahay cimrigaa u dheereeyay. Qoraal buugan ku jira oo isagaan ka qabtay wuxuu ku qorayaa inuu ahaa diblomaasiga keliyaatee markuu aan wuuri shirarka midowga Afrika uu leeyahay aanu doonayna ajenda inaanu dhex marino. Cabdiraxmaan Axmed Cali ba ayaanu usii sheegi jirnay iyadoo ay hawshuba noo diyaarsantay ayaanu dabada tegi jirnay shirkii. Wuxuu ku wanaagsanaa buu oranayaa oo uu ku horreeyey waxaa la yidhaha person to person, yacni kulamada qofta qof uga dhacay. Ha, nin aada faq ahaa. Marka Soomaalida qaarkood hadda waxay moodaan in nin shacabi badanaan la hadli karin, laakiin faqa iyo fagaaraaba labadaba waxna waa lagu xumayn karaa, waxna lagu wanaajin karaa, waana waxaaba laga yaabaa in faqu kasii awood weyn yahay inta fagaaraha hogaamiyo la soo istaagay. Okay, Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu gacan siiyey jabhadihii ka dagaalamayay geeska Afrika, weliba sida intaa markuu SNM gudoomiye ka noqday laba jabhadood baa hadda jir ugu sii Soomaalida gudiyad ahaa. Arintaa balno qor. Marka geeska Afrika la yidhaahdo Cabdiraxmaan, guud ahaan horta siyaasadii dowladda Soomaaliyeed bay ahayd in la taageero dhaqdhaqaaqyada xornimadoonka ee geeska Afrika sida Eritrea iyo waas oo dhan la taageero. Cabdiraxmaan Suudaan markuu joogay wuxuu gacan weyn ku lahaa jabhadihii xoreynta Eritrea. Hubka marka Suuriya inta laga soo diro ayaa iyagoo qalab safaaradda Soomaalidu Suudaan ay leedahay ay ku dul qorantay baa Port Suudaan laga soo dejin jiray. Dabadeedna guriga Yuusuf Xaaji Aadan cilmi qabiilo qusuulka haba hubkii lagu xidhi jiray ilaa oo uu gacanta ku wareejinayo nimanka jabhadaha Eritrea. Sidoo kale Xasan Turaabi oo xarakada Islaamiga ahayd ee Suudaan haystay caawimada iyo taageerada ay siinayaan dhaqdhaqaaqyada xornimadoonka Eritrea waxay u marin jireen Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo dee markii horan sidaan sheegay ay Xasan Turaabi iyo Cabdiraxmaan
close friend ahaayeen marka laga yimaado inay isku dugsi iyo classmate ahaayeen marka wuxuu ahaa nin aad ugu leh saameyn ballaaran oo ilaa iminkaba taagan marka aad aragto qoraalada ay ka sameeyeen ama waxa ay ka qoreen marka aanu aan tagaynaa waa bad shacabiyad waxaad arkaysaa weyn inuu ku leeyahay Eritrea kale taasoo ahayd siyaasadii guud ee Soomaalida uu ku shaqeynayay dowladda Soomaaliya markan SNM gudahaan de Cabdiraxmaan oo gudoomiye noqon buu ayay USP SPM bay ahayd inuu Umar Chess soo baxay marka Cabdiraxmaan markuu wada hadalladii Talyaaniga iyo Talyaaniga oo demidooga Yurub oo Talyaaniga wuxuu saaray wada hadallada SNM ta iyo Seattle inay bal isu soo jeediyaan markaasuu Axmed Umar Chess soo baxay Cabdiraxmaan markuu gudoomiye noqday 90kii labadaba way joogeen Axmed Umar Chess iyo Maxamed Faarax Cabdi buu waxay joogeen bal kubadi doorashadii halka isfahan bay ku gaareen isfahankaas wuxuu keenay adis wada tagaan warmurtiyeedkii wada jirka haya iskaashiga jabhada ay soo saareen wuxuu Cabdiraxmaan Axmed Cali markaa ka codsaday ninkii haystay Ethiopia in wixii uu siin lahaa iyaga ee SNM ahaan ay ma hubaan noqoto taageeradii iyadoo saddex sanaa uu siiyo waay Maxamed Faarax Cabdi jabhada USC waxa isla markaa uu adis joogay oo xiriir la sameeyay jaaliyadii Khaliijka inta badan ee dhaqaalaha ugu badan SNM mandiqada shariiqa oo uu ku codsaday $100,000 sida gudoomiye kuxeenkii mandiqadaas oo aan wareys ka qaaday oo nool $100,000 markay weydiiyeen waxa dee gudoomiyuhu ku falayo inay culayska kaga qaaday waqooyi $100,000 Jabuuti ku soo shubeen taasoo uu gacanta ka saaray dhismihii jabhada USC-da hubkii iyo dhaqaalihii iyo caawimaadii kale Ethiopia iyo in madaxda Ethiopia ba u geeyo intaba Cabdiraxmaan wuxuu ayuu si weyn buu uga shaqeeyay sida qoraalada qaarkood lagu qoraamaa raggii xilligaa joogay dee siyaasiyiin badan oo koonfuraa ka soo jeeda ayaa Maxamed Faarax Cabdi markii hore diidana taas haddana lobin fara badan ay ka galaan isagii iyo gudoomiye ka horeeyay Axmed Maxamed Cabdi Shiraayo in ay ogolaadaan USC inuu gudoomiye u noqdo Maxamed Faarax Cabdi marka xiriir dhow oo qoto dheer oo aan kasoo ku bilaabmin uun markaa beligubadle kasii horreeyey ayaa Cabdiraxmaan iyo Cabdi lahay laba nin oo aada isu fahamsana way ahaayen okay buuggan Cabdiraxmaan Axmed Cali intee lagba ku qaatay inaad qortaa marka aan iskuul uriyo waa 4 sannadood koley oo dee qaarku 19-kii iyo 20 iyo 21 baa xiriir ahaayeen 22-gina dee chumbu soo baxay noorka xogta buuggan ma qoraallo hore laga qoray baad heshay ma muuqaallo hore la duubay baad ka tixraacday mise dadaad adigu foolka fool ula kulantay baa jira oo aad xogtooda xogta aad ka keentay dee markaad research doonaysay inaad samayso dariiqo aad maraysu leeyahay anigu markii aan sidaan kore kugu sheegay buugga jaacira akhriyay waxaan go'aansaday habeenkaaba inaan ku baaro luuqada ingiriiska iyo carabiga bal Cabdiraxmaan Axmed Cali waxaad u badan baa lagaga qoray Cabdiraxmaan marka qoraal waad raadinaysaa anigoo print green jiray markaa qoraal kasta magaciisa ku jiro waxaad haddana 19-ka bishii 3-aad oo aan xamar tagay ayaan markaa bilaabay wareysiyadii tooska ahaa jaamacad qali jaaciraan ugu horreysiyey wareysiyadaas way dhaadheelaayeen wareysigan markaad qofka wareysanayso dee dhacdooyin buu sheegayaa ashkhaas baa ku dhex xusan iyagii baad xataa raadinaysa balse aad dhacdadana wax uga weydiiso wixii kalena aad u sii weydiiso way sukaa deena furfuraysaa qaarkood baa tahay dibid joogaya qaarkood baa dhimanaya qaarkood baa balaa hadal raadinaysaa balaa dhinteena maxay qoreen inay wax qoreen marka waa isu geynta xogtan waxay ka timid wixii qornaa ee waxa weeyaan Cabdiraxmaan Axmed Cali uu ku dhex jiray ama lagaga hadlayay ama isaga laga qorayo waxa weeyaan intii aan wareysiyo qaadayay shakhsiyaadkii la soo shaqeeyay wax la soo bartay ama si uun u yaqaanay iyo dokumentkii SNM ee kale oo iyaguna dee gelayo uun wixii qornaa Cabdiraxmaan ka shakhsiyaadkaas uu ajaanibis ugu jiraan Suudaan leh Eritrean leh Ethiopiana okay weyntee
تيرادا حاشيها بوكو بوكو تابعا ما حويان افر بقول ستيدي افرتن افر بقول ستيدي افرتن ستيدي افرتا كتبودن وا دوكمنت اسلا دوكمنت كاسو اسغو افرتا بقول لخدودنا او كجرو عدنا وحي حق دنبا ستيدي افرتا كاسو وا لفاقيو وا جرتا ارم مركز حق أرورينتا أدكو جرتي كولا كولانت دكتور قبوسي أو أه سياسي عانا أو الحقو دونتي أو عبد الرحمن نكاعة ويو حقوه كهيية ويد ويدي أما هو وي كوش ورقل ويدي سيد وانتا نقطة هبي كده ويتولانا حفلة دا سيدات كود أركي يموتشوك ما نوكا هادلي ما يدينكا aydan ku qorin ina hadalka siisan ma isaga ka muqortay oo markii hore iyo markii dambaba arinta muhiimad badan ba dadka kaga jira bal in bal faafay waa run horta mid weey jirtaa oo horaban de prahiga bulshada ugu qoray Dr. Maxamed Cabdi Kaboose waan wuxuu ka mid ahaa dadkii liiska igu qornaa in aan xog weydiiyo عبد الرحمن احمد علي كوسابسن انت دمبا واسناي اسلام تيميد وسيدان حقت كو هيو محمد عبد القبوس ده مركو او صوماليا كتغي مركبا عبد الرحمن احمد علي لندن ما كتغي كتغي مركا وارون اد بو يغا دورت دكتور كو ايماني سورته كلين ان ان لا كلمو دبدنا ان وريستو او فوغا وخيان حق غ باهدو ان ان كير tan habeenkii dhaweeyd raa u yimid uu joogay diktoorku waanaanu si salaanay een de laakiin dadkii meesha joogay ee badnaa ilii dahay aan ka hadal buu ayu kala sinaa oo de xafladii goob laga wada hadla maaha kulba intii soo qoran ee markii hore diyaarsanayd uma baday ka hadasho markaa idinkan ku qorin muujirin liiska dadkii hadlay markaa horu ka cudur daartay aad xogta weydiinaysay bal iftiimi markaas waa markii research-kan waday baheed way markii aan waday baheed markaa seliwa ma dhanka waqtiga aanu si weyn oo dhankiisa wali wana ka timid inaan waqti u hayn ayay ku timid aanu xogtaas aanan keelin oo xaqaaga mise xaqiisa ma xaqiisa ha laakiin waan uga mahad celinayaa si wanaagsan nuwaabinka dowladu uga soo qayb galay de elite-kii badnaa ama siyaasiyiintii badnaa ee joogtay waa de intii joogtay ba kamay wada hadli kareen xafladda bandhigan de in hadlaysiiyo dadku in soo maamustay imaasha laftigiisu waa maamusiidu inuu cabdiraxmaan axmed cali soo qayb galay oo maamusa okay xafladdii sidaad ugu talagasheen uma dhicin waa khilaaf baa buuq iyo waxba jira barka war maxaa qaldamay de anigu sidaa u dhigmaayo ma odhanayo sidii aad ugu talagasheen si wanaagsan bay xafladdu u socotay bilowgii oo dhan waa gunaanidkii last 30 minute-kii ama 40 minute-kii ugu dambeeyay taasna waan sidaan maalintii hadalkii aan jeediyay subaxnimadiiba may ku munaasab ahayn yaani goobta hadda ay ahayd in aanay ka dhicin taasoo kale isdhigaysigii iyo wixii la sheegi lahaa madaxdii iyo wasiiradii ay sheegi lahaayeen ay kale in qaarkood de ay xog kale noqon lahayd ayay meesha ka saartay dabadeedna way jiraan dee dad hab siyaasi oo kale uga faa'iidaystay ama axsaab ha lagu eedeeyo ama dhinac kolba la ysku eedeeye oo day ilaa shalay bay socotay way se iska dhammaanaysaayo dee buugna buug dee cabdiraxmaan siyaasiya buu ahaa buugu marxalad bay iskaga soo beegmay inkastoo dee sikadiisa un ahayd ku talagalku aanu ahayn way iska keenaysaa xaaladda lagu jiraana ina keento muxuu ahaayey hadalladaa iska soo socda okay xafladii kadib waxaa iska barbar hadlay wasiirada xukuumadda ka tirsan iyo cuqaal halkee arrintaa isku dambeysay de wallaahi weli waa iska socotaa ya weli may waan anigu umaan helin chance maalmihii hore inaan dhegeysto laakiin shalay baan u helay chance inaan xataa bilaa bilowgii
أنا جوا حتى هذا الذي ماشى كبحي دوبل جيسنيا مركها ولا جو ناقصين كل ين سيدا الله سي وض وضع معايا واحد تأن سيدا ويني نقد عاي عبد الرحمن أحمد علي ومدحويني جوه رئيس سومرلان وحك سومرلان وقصة تانية هاي إنه حامد حوينا عن مدحيلات كيس لما يسمن بالإفتيم عبد الرحمن ده مدحيلات كيس مو لما يسمن ولا ما أوران كروان سلاي هاي وايو دمي دي لا دور تاي عدنا إسلامي دي هم باتو دور شدي بورمنا وداعي أليح بلاد كدوات أيو ده شركة بورمنا وشدي أنت أنا وحبك شقيني عبد الرحمن، لكن والله أنا كنا ده مدة بدن كهر أيوب بلعبي، أي بلعبن تاي بروسس كي دورشوا، أما إن شروينه شروينه ده ما يبو ده ما ضي لكن هو حفر ماي، ليه بلاد ده حلقة كار عفر ليه بلاد، مركا عبد الرحمن واحد أنا كنا وام دحوينها كليته، مدة حليت كي لا بدت صناعة هيد، سي شرف له وقيمة له وتهي. هبين نان لوغو دارين هبين نان كو درسان اوكي بوغ مر لباد حركة كو قرشيسان اناد كو صبر لكتو بوغ طابعا ديسا قايبا ايا ولي مقان او كلي لغيا بو انا ينوتي ما دلوغان ان شاء الله تعالى مركا عاسما دي لباد بروحو معركا بو بورو ما انتا بووي كدعي دونا دي اللي دموني جين دون انتا وحان كو حاكينا برامشي جار كاين كوري سني عبد القني عبد الله آدم وها قراجة بوجا مرحوم مدحوينا عبد الرحمن أحمد علي وما تنتي وقتي يا جدسي سي أدونك هذا علينا عبد القني.